waxaan rabaa insha Allah hadii ebe idmo in aan ka hadlo muqaalo la dhahwaday baraha bulshada kuwaasi oo ku saabsanaa Fatxiye Cabsiye. Sidaan la wada soconno ama aan ognahayba, Fatxiye Cabsiye waa marwo qaali ah inta badanna dee gabar social media ku jirta oo youtuberada ee weyn. Marka haddaan dib ugu noqonno waxyar Fatxiye, horta Fatxiye waddanka oo nabadgelye ah iyo matkan dalka ka baxday, waxayna u ololeyn jirtay hay-ad u dhaqaaqda xuquuqda dumarka. Waa hooyo laba gabdhood mataqaana haysata. Inta badanna waxaan ku aragnay iyada oo ka hadasho dhibaatooyinka tacadiyada dumarka loo geysto iyo dadka xumaha laga tirada badan yahay ama dadka laga awooda badan yahay, awoodda loo sheegana inta badan aad bay mataqaana uga hadasha. Laakiin hadda maanta taasi maaha taynu ka hadlayna, ee waxaa weeye wareysi ay maandawad ay bixisay oo honkeebol ay wareysanaysay ay arrimo badan mataqaana kaga hadashay. Arrimihii iyagaha marka kuwo badan ba waxay yeesheen falcelin ah in diinta mataqaana dhibaato ay ku tahay, falcelin ah in muxuu ahaa dhaqankeeni Soomaalinimada eeda lafteeda mataqaana xadgudub ku yahay, iyo waxyaabo fara badan. Marka qayb qayb baan u dul istaagi doonaa hadii eeba idmo. Kow, waxa ugu horreeya waxaa weeye oo hadda inta badan bulshadu ay aadkan isku weydiinayso, Fatxiye laba jeer bay mataqaanaa intii dalka ay ka baxday ay dib ugu soo noqotay. Marka hadda socdaalka hadda ahaa u dambeeyada harkiisa ay ku timidna waxaa weeye waxay ka qaybgelaysay xarunta hadda dhaqanka muxuu ahaa harkiisa lagu dhigay oo buugaagta lagu soo bandhigay iyo mataqaana iyo qayb iyo ka ahayd dadka lagu casuumay. Waa gabar dhanka sugaanta mataqaana ku wanaagsan, waa gabar dhaqanka mataqaana ku ololeysa mataqaana xataa dhaqanka mataqaana aad ugu waxaysan ku wanaagsan. Oo hadda qof mataqaana la dhahayo dhaqanka Soomaaliga ma yaqaan mataqaano ma ahan, aad bay mataqaana u taqaanaa dhaqanka Soomaaliga. Marka waxyaabaha isweydiinta mudan ee hadda miiska saaran waxaa weeye waxay tiri oo ay sheegtay in ninku haddii gabadha ama xaaskiisa uu habeenkii xoog wax kaga qaato inay tahay kufsi. Weliba ha ahaatee in ay cilleysa ama sababa ay u sheegto iyo mataqaana ayay ahayd, laakiin iyadoo xanaaqsan bay mataqaana arrinta iyada ah ayay tiri. Kadibna dee falcelinta bulshada yaa mataqaana yaa bilaabatay, waayo dadka Soomaalidu boqolkiiba boqol waa islaam, boqolkiiba sagaashan iyo sagaal point wax ayaa hadda la dhihi karaa, dad yar ba hadda lagu soo dhex tuuray. Marka iyagoo sidaasi ay tahay, dadkeenni way ka falceliyeen arrinta iyada, way qaateen wayna ka diideen ay dhaheen maya Fatxiye arrinta iyadood ku khaldan tahay. Marka waxyaabaha la yaab kalaba wuxuu noqday ninku sidee buu xaaskiisa xoog wax uga qaadan haddii uu ka qaatana kufsi seebay ku noqon. Waxaan arkay maqaal maandhaxaas ee soo qoraysay BBC-du oo gabar reer Pakistan ah ay ka hadlaysay, ay tiri ninkeyga ayaa kufsaday maya, waxay ahayd Masar, ninkeyga ayaa kufsaday habeenkii u horreysay ee arooska. Marka TV markay ka hadlaysay dhibaatada u geystay arooskii wixii ay mataqaan ay falanqeynaysay, marka hadda taynu dul taagannay taasi ma ahe, waxaa weeye ninka xaaskiisa ma kufsan karaa wey, sidee buu u kufsan? Ninkan iyo gabadha wada joogaan, nolol bay ku heshiiyeen, guriy wada tageen, hooshooda iyaga mataqaana khaas u tahay, wixii meeshaas ka dhacaana kufsi ma aha, wax ay raali iska yihiin. Xataa hadday diida xataa kufsi mataqaana lama oran karo, wax kufsi la oran karaa maaha, waayo dhaqankeena Soomaalinimada haddii aynu eegno Fatxiye dhaqanku mataqaana way taqaanaa aad bay u garan, ma ahaan jirin in mataqaana dhaqankeena uu ma farageliyo arrimaha qoyska hoose, inay xaaskii qaabka isugu tegayaan waxay sameynayaan waxaas ma wax la geli jiray ma aha, wax lagu mashquulana ma aha. Laakiin waa dhaqan laga keenay ama laga soo minguuriyey reer galbeedku, dhaqan laga soo minguuriyey reer galbeedka oo dadkii loo sheegsheego la yidhi saaisa hadday dhacdo sidaasay noqon, waxa hadday dhacdo sidan bay noqon. Laakiin anaa dhaqan baan leenahay, islaam baan nahay,
diinteennu waxa ay noo sheegtay oo nabi saa salam uu noo sheegay islaantu haddii ninkeeda isagoo u baahan ay diido in habeenka nacaad ay ku soconayso waa xadiis fatxii ma diidi karto way ogteeda lafteeda laakiin markii su-aashaasi wariyaha weydiiyey xagka kale ka booda waxay tidhi caruurtan dayacan iyo dhibka loo geysanay caruurta dayacan iyo horta aabbi iyo hooyo marna isku mid ma ah mana noqon doonaan weligeedna maysan noqon bini-aadamka iska daa xataa xayawaanka xayawaanka laftiisu ninka islaanta intuu u tago yuu iskaga tagaa kadibna idaa dhasho koriso ku rafaado waka ilaahay wuxuu ku abuuray hooyadu dareen ah ee naxariis zaa'id ah oo xagga ilmaha ah ilaahay ma taqaanaa ku abuura marna marka ma dhihi karno sidee buu aabbaha uga tegayaa ilmaha hooyadu ma taqaanaa ee keligeed ay u haynaysaa waayo waxaan waa dareen ilaahay sii waan ognahay hooyadu ilmaheeda ma taqaanaa doqon ma noqdo hooyadu ilmaheedu ma waasho hooyada ilmaheeda ma taqaanaa wax xun ma sameeyo asagoo wax xun sameeyo ma sameynay bay idhi hooyadu weydiidi waayo dareenka hooyanimana ogoleen marka maa dhihi karna marka intaan ka baxno dareenka hooyanimada intaan ka saarno dumarkii ragga ma uwareejinaa marka waxa dhici kara maaha suurtagal maaha arrinta iyada marka arrintaas fadxiya waa mataqaa waad ku fududaatay in arrinta iyada ah saaka xataa hadalkaada waan dhegeystay laakiin weli kama adan garaabinaya arrintii hore ayaa weli mataqaanaa yaa sii dabahaysatay mana habboonan se ila tahay waxaa kale oo iyadana mataqaanaa ayay jirtay oo aan aada ugu ammaanaya oo in badanna aan ka arkay gabadhu iyadoo ka hadasho dhanka dadka mataqaanaa dhibaatada loo geysta ee muxuu ahaa sida dadka la leeyahay muxuu ahaa waa la heeb soocaa iyo dadka mataqaanaa xataa in qabiil ahaan lagu liiday iyo wixii la midaba aadi mataqaanaa fadxiya uga hadasha arrinta iyada waan ku ammaanaynaa su-aalaha la yaab kale la weydiiyey fadxiya waxaa ka mid ahaa maraykan baad ku nooleed ku dhawaad 30 sano hadday iska badneen marka maraykanka laftiisa ma ka jirtaa in xuquuq dumarka la siiyey maadaama la yidhi dumarka xuquuq gooni ah bay leeyihiin annaga qur-aankeena ilahi wuxuu noogu sheegay in suuratu nisaa dumarka lagu soo dejiyey in xuquuqdooda mataqaana la siiyey wax duusiya mataqaana aysan jirin waxaan ognahay maraykanku inay gabadhi Hillary Clinton inay u tartantay madaxweynenimo 99% inay iyadu mataqaana ay heshay laakiin la duudsiiyey ay la duudsiiyeen odayaashii gaarka ahaa ee mataqaana maraykanka maamulo inay u diideen sidaa iyadana lagu shubay Trump inuu helo oo codadka uu badnaa mataqaana isaga uu ku qaatay madaxweynenimadii soona helin yaa mataqaana la siiyey maxaa waxay diidanayeen inay dumar inay xukunto inay dumar xukunto yay diidanayeen marka inagu dumarkeennu ilaahay xuquuq buu siiyey ragga xuquuq bay leeyihiin dumarka xuquuq bay leeyihiin waxaan isku soo xadgudbo ma aha dumarkeenna ilaahay anagu wuxuu nafaray in guryahooda ay joogaan raggu soo shaqeeyaan nin kastana uu garanaya laakiin in fargelin lagu sameeyo diinteennii wax mataqaana la aqbali karo ma ahan arrin mataqaana noo suubanna ma ahan ee fadxiya walaalay arrimaha qaar diinta ku salee muxuu aha yaysan ku qaadin waxa la yidhaahdo caadifad ah dumarka yaa la dulmiyaayo waan u hiilinayaa caadifadda iyada eh iska ilaali yaysan ku qaadin diintana yaysan kaa saarin daawadayaal waxaan intaas kusoo koobayaa barnaamijkan kooban aan ku dulmarinay gabadha fadxiya cabsiye iyo hadalladii qalafsanaa ee kasoo yeeda intaan barnaamijkan kan xiga kulmeyno nabadgelyo